maalinimada berri ee Jimcaha ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka dhaca mudaharaad ay ku dhawaaqeen madaxda mucaaradka dawladda federaalka ee Soomaaliya. Halka dawladda ee Soomaaliya mamnuucday isku imaantiga bulshada si loo yareeyo faafitaanka fayraska corona ee sare u kacay, uma muuqato in golaha musharaxiinta mucaaradka ee dibadbaxa iclaamiyay ay u hoggaansami doonaan amarka lagu xanimay isuimaanshaha, waxayna sheegeen inay dibaxdooda u nabad yahay ayna ka qaybgalayaan uguna baaqeen shacabka inay soo xirtaan maaskarada wajiga. Warqada ay golaha musharaxiintu mucaaradka u diran wasaaradda amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku sheegeen in dastuurku u fasaxay inay cabashooda ku muujiyaan dibadbaxa. Qodobka labaad ee dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu tibaaxayaa xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka, wuxuuna u dhigan yahay sidan: qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamaha ama banaanbaxyo si xasiloonia cabashada loogu muujinayo iyadoo aan golaasho loo baahnayn. Ujeeddada soo baxaya ah in mucaaradku ay muujiyaan si ay uga soo horjeedaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaameen mid aysan aqoonsanayn oo waqtigoodu dhammaaday. Inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay xasilan tahay maanta, haddana waxaa jirta hadalhayn walaac xoogan loogu muujinayo wajiga uu yeelan karo mudaharaadka Jimcaha. Dawladda Soomaaliya ay ka digtay in banaanbaxaasi laga qayb galo maadaama waddankan xilligan ku jira xaalad adag oo dhinaca caafimaadka oo cudurka coronavirus oo mar kale farabaan ku hayo gudaha Soomaaliya iyo soo kale guulaha caalamka. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa sheegtay in mudaharaadkan uu horseedi karo khatar lagana yaabo inuu weerar lagu bartilmaameedsado. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay muwaadiniinta uga digtay in khatarta ka dhalan karta mudaharaadkaasi waxayna u soo jeedisay tallaabooyinkan: inaysan u dhawaanin goobaha mudaharaadku ka dhacayo, inay si dhow ula socdaan warbaahinta maxalliga, inay iska ilaaliyaan meelaha ay dadka joogaan, inay ismuujiyaan oo ay aqoonsigooda qariyaan, in warqadaha safarka ay soo dhaweystaan, ayna iskood u qorsheystaan badbaadada iyagu aan isku haleynin dawladda Mareykanka. Haddaba wajiga mudaharaadkan yeelan karo ayaan ahayn mid la sii saadaalin karo. Xuseen Sheekh Nuur oo ka tirsan xarunta daraasadda arrimaha amniga ee Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto nabadgelyada. Mudaharaadka Jimcaha oo ka dhici doona agagaarka taalada Jaljirka Daasoon ayaa dibadbaxyadii hore uga duwan arrimo ay ka mid tahay xaaladda hadda taagan oo Ahmed aad u xakiran, taasi oo la xidhiidha arrimaha kala guurka ee doorashooyinka iyo soo kale cudurka coronavirus oo mar kale soo laba kaaliyay. Hoggaamiyaasha dibadbaxa ka qayb gali doona waxaa ka mid ah labada madaxweyne oo hore dawladda federaalka ee Soomaaliya u soo hoggaamiyay, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore dawladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ma cadda sababta rasmiga ay mucaaradku dibadbaxan uga Xuseen Daljirka Daasoon, halkaasi oo ah meel ay dad badani ku adkaan karto inay taagaan amnigeedana si weyn loo ilaaliyo, waxayse u muuqataa in sababta lagu doortay tahay maadaama u dhowdahay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee saldhigga ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale ay ku dhowdahay park control oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya madani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa farsanaahayd ayaa ku eegay 8 bishii February. Mucaaradku waxay sheegayeen madaxweynuhu qoonsanayn dawladda, balse dawladdu sidoo waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono inta laga dooran maamul cusub. Ma jirto waqti loo ogol yahay oo ay doorasho dhici doonto. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Television. Vamos a dejar para